xarunta caafimaad ee Caafi Medical Center ee magaalada Ceyrigaab oo kaashanaysa shirkadda soo saarta daawooyinka ee Hascom ayaa habeenimadii xalay hotel Qudus ee magaalada Ceyrigaab ku dhaafuray heshiis ay wada saxeexdeen labada dhinac kaasi oo horseedaya in daawooyinka ay soo saarto shirkadda Hascom jumlad ahaan loo keeno magaalada Ceyrigaab iyadoona farmaysiyada iyo sidoo kale goobaha caafimaadka ee kala duwan ee gobolka Sanaaga ay farmaysiga Caafi Medical Center ee magaalada Ceyrigaab ka heli karaan daawooyinkaasi kala duwan ay soo saarto shirkaddaasi ee lagu farsameeyay waddanka UK. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina faahfaahin ka bixiyay ujeeddada xafladdaasi. Agaasimihii hore ee cusbitaalka Ceyrigaab Ismaaciil Saleeban Buugax iyo sidoo kale Dr. Axmed Nuur Warsame Iidle gudoomiye ku xigeenka jaamacadda Sanaaga. Intii aad iyo aad bay farxad noogu tahay ina caawa nagala soo qayb gashaan xaflada daahfurka oo ay ku midoobeen Caafi Medical Center oo ahayd xarun retail ama qaybta loo yaqaan tafariiqda oo iyo sheybaar iyo dhakhaatiir ay horeba gobolka Sanaag muddo dheer uga soo shaqeynayeen. Sidoo kale aanu la midoonay Haas Pharmaceutical Manufacturing oo ka aasaasan wadamo badan oo kamid yahay runtii wax weeyaan manufacturkoodu ku yaalo dalka Ingiriiska, sidoo kale haddana warshad ka wada waddanka Talyaaniga ee waa runtii shirkad manufacturing oo dawooyinka iyadu samaysata. Runtii heshiiskan wada galay inuu yahay gobol Sanaag inayna siiyeen waxaan ku partner aan ka wada shaqeyno oo sidoo kale dawooyinka ay soo saaraan oo runtii manufacturingkooda ay soo saaraan ama warshadahoodu ay soo saaraan aanu runtii uga noqono gobolka Sanaag partner ahaan. Sektorada caafimaadka waxaan u sheegaynaa in maanta laga bilaabo laga helayo xarunta Ceyrigaab intii laga helay xarumaha Hargeysa. Hascom Pharmaceutical Manufacture iyo Caafi Medical Center oo Ceyrigaab ku dahfuray ama waxa weeyaan ay caawa bilow u tahay inay sameeyaan partnership oo ah wadaag in heshiis ah in Hascom daawooyinka ay keento Somaliland in Ceyrigaab lagaga heli doono intii lagaga helayay Hargeysa. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo General Managerka Cabdifataax iyo Cabdiraxmaan oo isaguna marketingka ah oo safarka intaa leeg waxa weeye noo soo gudoomiyaha guud ee shirkadda daawooyinka ee Hascom Cabdifataax Cali Xirsi oo faahfaahin ka bixiyay muhiimadda ay leedahay daawooyinkaasi. Haddaan feedback ka siiyo, Hascom waa sister company Has Petroleum, bay kolleba de groupkooda ka mid tahay. Brand namekeedana waa Hascom. Daawooyinka waxaa lagu sameeyaa manufacturka hadda right now, hadda waqtigan hadda taag wuxuu noogu yaalaa waa India, oo aan dee share kula jirno qolo Indian ah oo aan dee dawada ku samaysana, laakiin quality control-ka dawadu waa from UK, waayo UK-na waa supply gareyna, waanu geynaa wadamo kalena waanu geynaa. Marka waa UK qolada Caafi doktorka iyo doktor Bookax labadaba aad baan ugu mahadcelinayaa howsha inay isku xilqaameen ay gobolada inoo gaarsiiyaan. Maa antibiotic masalan la qaadanayo 14 days or more than 14 days wa antibiotic tayadiis wacan tahay, quality control kiis UK yahay. Anagu 14 item ba hadda haysanaa, laakiin way soo socdaan item kale hadda right now. Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyay qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalada kala duwan ee magaalada Ceyrigaab, dhakhaatiirta farmasiyada kala duwan, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan baaxadda caafimaadka iyo dadweyne kale, kuwaas oo si isku mid ah u soo dhaweeyay heshiiskan ay wada galeen shirkadda Hascom iyo sidoo kale Caafi Medical Center. Isla qoladan Hascom waxa noo sheegeen in iyagu xoodu ifri daraag ay hayaan, ay u hayaan liisan u hayaan from UK. Runtii mar labaad mar saddexaad soo dhaweeyna insha Allah, waxaanu rajaynaynaa inay wax badan ka bedesho dawooyinka la isticmaali jiray insha Allah tacaala. Ceyrigaab inaan lahayn wholesaler, mar hadda u baahatid inaad u dirsatid Hargeysa oo ay qaadato muddo dheer, waxaanu ballan qaadi doonaa kolee laba xarunood marka qayb galaa anako Manhal Hospital Ceyrigaab iyo Salaam Medical Center. Kolee dawooyin badan qaadan jiray oo maxaa tahay Hargeysa ka qaadan jiray,
ونيبسن شرودي واحد بلاش ما يشرين يمكن هذا عرق أوتيمي إن شاء الله تعالى بريوريتي كوباد أيون سين دونا إن شاء الله تعالى هدي عن هاي عسبيتال كجود مجالد عرق أبو وحنو بلنق قارينا هنا إنه معاميش وقبضن إحاس كان يعافي ميديكال نقول دونه باهدي عنو قبيشرنا هنا هرقيس قمنونا هنا نو كبحنا وانو عرقنا ويدوه ده يدرب كانوا يمكن سميسنا هنا نقول دم بيسو لياشة دكتور أحمد نور إسماعيل لبذا وحن كلهم هذنا قيا شركة هاسكن فارماسيوتيكال كمبني أو قبل كوسو كردسي فرنهانتي وحتر هذه اللغة بحنا وحن لو ركنا وكبرنا يا دم ما فارماسية قبل إن أي كفاءة إذا استان شركة دي إننا نوتمي واي وادت أي نقرر إنه سيدا الشيخ اللي دوبو دولو كوالتي اللي هذا هاي بركا آدي آد بانو بحينا وادي الله شقيرنا وادي سود ويرنا واهر مر حلو قد دو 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 كلا يالو دينا وحو يقر عصتا دا وحاستا ها حوتي يوم قبل كو اسكوح النادو او خول سيلر هالك الله صور دمتو لكن سي أنو ما عندو دو انت بيوتي كان كاقاضي وانقف سيني آدي آد باقف كي مركي باقور هايستي قنشال لغا هاي حديد بان للا يعافي dawada hadda iibiyana waa dawada tan Haascom waxaan ka codsanayaa kambanigan Haas waa kambani weyn oo maal galiyo dhul badan oo khayraadka ku horumaro dhul badan baan garanayaa ay wax badan ka qabteen waxaan leeyahay gobolkan way idin ku soo dhaweynaynaa laakiin sa ganacsi uu ma aha wax qabadkiini gobolada qaar aad ka qabteen ee horumarinta bulshada intii aanu ku lahayn way idin ka filaynaa yihiin waa wax qabad wanaagsan oo ino soo kordhay gobolka marka insha Allah ta'ala inaynu soo dhawayno dhamaanteen insha Allah oo aynu insha Allah een gacmaha is qabsano waa wax loo baahan yahay maanta wax la leeyahay kambani dawooyinka isagu sameeya ba jooga ilaahay baan taan ku mahadinayaa waa nimca fiican oo horumar een Cabdi Fataax iyo Haas kuma soo dhawaynina iminkana wax ka sii wanaagsan beeno keenano ah dawooyinkii waxaan sidoo kale aad ugu mahadnaqayaa oo aan dhaafay dhaqaatiirta caafi in la noo keenay dawo yaani low price and high quality qiimo jaban iyo quality aad u sareeya waa arrin runtii aad u qiimo badan hadii qiimihii in Hargeysa kaga doonan jiray la yiri halka lagu siinaya isla markaana dawada ay tahay dawo quality leh arrin aad lagu farxo weeye and has company or runti company aad u bala Cabdiraxmaan Ahmed ee Star TV magalada Argaab.